مدحوينها الصومالية حسن شيخ محمود وبينيي إن لكالا ديريو قلها وزير رضا صوماليا مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدن حسن شيخ محمود شير جرائد وحفيز كي سكو قبتايا وحا وكاقها اللي أرمك لدوان أولي حريرة حالة الدالكا او اي او بدن يهين هرمارك الدالكا النهوية وكتلاب سنيو إيا هالك لهيك سنيو مدحوينها يا سيف فاسن وحو كغه اللي حالة الدالكا غارهان دنك السياسة دو تلمامي إن أي سنجرين وحك لدريسة ولغو سمين يو حكومة الدالكا تاو تلمامي إن أي تهي أرن تاسمت بينا وحان ربا مركا نحان ساولا يا بريهان وحاب بضاتي إن لخلق القليو هي أده دولد رشافلا جرو محو هاي حكومة دوالا كالديريا مدحوينه بارلمانكو كالديريا ويعني وحاسه و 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 شلاينا كابينت كدحديس ايان كايريون او شيغي شلان لا كلمي markii labaad xukuumadan sidii loo soo dhisan markii labaad shalan la kulmi waa u sheegay rashafal majro laakiin wasiirki shaqadiisa qabsan waay waa la dira meesha waa lagu wareejinaa wasiir kale shaqadiisa qabsan karo oo muwaadin oo Soomaali ah lakiina wasiir dawladda shaqadiisa qabsan waay waa la dira wasiir ku xigeenki shaqadiisa qabsan waay waa la dira laakiin xukuumad la kala bedelay iyo xukuumad la burburinay iyo wax la diraya midna ma jira أنت ku saabsan baarlamaanka la kala diraa waa sidoo kale baarlamaanka mandate uu leeyahay waqti uu leeyahay waqtigiisa uu gaara cid kala diraysa iyo cid u taagan iyo sabab loo kala diro iyo wax maslaxad uu ku jiro intaba ma jirto iyo ra'yi baarlamaan hal kala diraa meel uu ku jiraa ma jirto sharciyan uma jirto siyaasiyan uma jirto dacaydaha noocaas marka dadka wado walaalayaal aan leeyahay in oo raali ahow la yiraahay mudayeen waxaan maanta rabaa dadka Soomaaliyeed inuu caddeeyo waxa asmi jiraan baarlamaanka waajibaad iyo howlo culus ah horyaan hoggaamiye kooxeed dowladna ma noqonayo hoggaamiye siyaasadeed oo kaligiis taagan oo siyaasad beeleed ama siyaasad kooxeed wadaahay hoggaamiye nooma noqon karo caalamku naguma aqbalayo soomaalidu ma aqbalayaan waxa keliya ee maanta Soomaaliya ay leedahay oo Soomaalida ka dhexeeya waa dowladda federaalka ah هبة محمد نور تي في إذا عدد دولة بنتلان حفيز كما قال هذا مقدشو